السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالا هالكني واحوكتا غرصون وصود وادا ورد وحا حلقة دي هاي نوي كمديهين وحقرد كسومان لان ايكو قلسوان دافع عالم كعيا ورمتية داي سو سارين وقو باقي شعب كسومان لان إلي مرلابا دا دورتان مدحوين موسبيح عبدي يغو وعدي سابتنا مدحوين موسبيح عبدي او بوغدي تاليسكا عيدا كا قرنكا كلنا لقاتي تالياشا عيدا مدا قرنكا waxyaalaha ay ka wada hadleen ayaan warbixiday ka diyaarnay qodobadan ayaan ku soo gudbi doonaa daawadayaal ay ku soo dhawaadayo go faafsan waxa garadka ee Soomaaliland ay ku kala sugan daafaca caalamka ayaa soo saaray warbixiyada taageeraha oo ugu heelinayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyagoo ku baraarujinaya bulshada ee Soomaaliland inay codkooda siiyaan madaxweyne Biixi mar labaad maadaama ay Soomaaliland marayso marxalad muhiim ah oo u baahan hoggaan adag warbixiyadkan ayaa lagu xusay guulaha ay Soomaaliland gaadhay muddadii uu madaxweyne Biixi xilka hayay gaar ahaan dhinacyada aqoonsiga caalamiga ah iyo horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed waxa ay wax garad ku soo bandhigeen in madaxweyne Biixi uu ku guuleystay in Soomaaliland ay kor u qaado xiriirkeeda ay la leedahay Mareykanka iyo Taiwan taas oo horseeday in Soomaaliland ay hesho taageero diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale waxa garadka ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu horumar buuxda ka sameeyay dhinacyada biyagelinta waxbarashada caafimaadka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida degada Berbera iyo Berbera Corridor waxa intaa ku dareen madaxweyne Biixi uu muujiyay hoggaamin karti leh maadaama uu si qaranimo ku dhahan tahay ugu guuleystay inay Soomaaliland iyadoo ku filnaato kharashaadka doorashadeeda iyadoo aan kaalmo dibadeed u baahan waxa garadku waxay ku soo gnaanideen baaqooda in shacabka reer Soomaaliland ay doorashada soo socota siiyaan taageero buuxda madaxweyne Biixi si horumarka iyo xasiloonida iyo qadiyada aqoonsiga Soomaaliland loo siiyaan baaqado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna tiriyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaaran oo muhiim ah la qaatay taliyaasha ciidamada dalka iyo hoggaanada waaxaha kala duwan ee ciidamada isagoo kala hadlay u diyaar garowga doorashooyinka dalka ee soo foole kulankan oo ka dhacay xarunta miiska saraakiisha ayaa madaxweynaha lagu qaabilay halkaasii oo ay joogeen qaar ka mid ah ciidamada qaranka oo salaan ka qaatay ka hor inta uusan kulan albaabada xidnaayeen la yeelan taliyaasha ciidamada iyo hoggaanada kala duwan hoggaanada howlgelinta ciidamada militariga iyo booliska sareeyaha guuta Cabdi Cabdillaahi Xasan Cabdi Dheere iyo sareeyaha guuto Ibraahin Cabdi Xaaji Maxamuud ayaa warbixin buuxda siiyay madaxweynaha iyagoo sharaxay sida ciidan ahaan ugu diyaar garoobeen difaaca dalka iyo ilaalinta amniga iyo habsami socodka doorashooyinka waxay kala cadeeyeen ciidankii ka howlgal lahaa goobaha doorashooyinka la diyaariyay ilaa inta sanaduuqda doorashada si nabad ah loogu soo xareynayo xarunta komishanka sareegaas maxamed aadan saqadi dabagal taliyaha ciidanka booliska ayaa sidoo kale tilmaamay in dhammaan goobaha codbixinta la qorsheeyay in ciidamo gaar ah oo suga amnigooda la geeyo isagoo xusay in ciidanka loo sameeyay wacyigelin dheeraad ah oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada doorashada iyo dhexdhexaadnimada ciidanka intay doorashadu socoto wuxuu intaasi ku daray in ciidankayda lagu diyaarshay meelaha muhiimka ah sareegaas Nuux Ismaaciil Taani taliyaha ciidanka qaranka ayaa dhankiisa ku bogaadiyay ciidanka qaranka inay diyaariyeen ilaalada goobaha codbixinta isagoo cadeeyay inay ku kalsoon yihiin sidii ay ugu soo dhaali lahaayeen hawshan ilaalinta doorashooyinka iyo difaaca dalka ugu dambeyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyay ciidamada kala duwan ee dalka sida wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen qabsoomidda doorashooyinka iyo gudashada waajibaadka culays ee saaran wuxuu xusay in komishanka doorashooyinka qaranku mas'uul ka yahay hagista iyo maamulka doorashada maalinta codbixinta iyadoo ciidamaduna ay si gaar ah ula shaqeyn doonaan iyaga madaxweynuhu wuxuu kula tartamay ciidamada in ay hagitaanka komishanka raacaan maalinta doorashada isagoo ku adkeeyay in ciidamada looga baahan yahay inay sii wadaan howlaha caadiga ah ee difaaca dalka iyo ilaalinta amniga gudaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku falceliyay in doorashada ay tahay mid qaran oo wax soo kordhinaysa oo bulshada mideyn karta isagoo ku dhiiriyay inay dadku isjeelaadaan doorashada halkii ay iska nici lahaayeen waxaana ka mid ah hadalladiisii si aad sheegteen maanta waxaan u diyaar garoobeynaa doorashooyinka waa laba doorasho waa hawl badan mid waxa xisbiyada tartan ku jira oo culays soo kordhay tii madaxtooyadu joogta maanta dalkeenu cadow badanna uu leeyahay marxalo adagna uu maraya gobolka aynu degannahayna dagaalo badan baa ka socda bariga dhexe waa aragtaa yaman waa aragtaa adduunyada xuduudsa inay aad iyo aad iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo falqaraladu sidaa daraadteed waxaan u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada doorashada waxaanu ka rabnaa
doorashada waxaan ka rabnaa in ay qaranka u xuso kordhiso in la helo dadka oo isku jiclaada aan isku dhicin hadeen ku culowno doorashada oo nin walba dantiisa dhan u cararo oo siyaalo badan oo aan haysan loo dadka wax looga dhaadhiciyo ee daa wax yeelanaya cidda dadka waaninaysa dadka ayaa waaniya dad badan baa ummada waaniya culimada ugu horeysa hadday culimada qaarkood siyaasadda galaan ama ay horseedaan dadka siyaasad dee dhibaataa jiraysa waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo dadku aad u dhegaystaan iyagana waxaa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay soomaaliland qoys qurati oo wax la kala qabqabiya aanay ahayn yaa ku xiga dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaan ilaahay dadka uu midba wax u badiyey waxaa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada ilaahay sii gabay heesa noqoto inay dadka wax khayr leh oo soo jiida keenaane aanay keenin wax kaleeri taas waa waanagu maanta doorashada la qabanayo ciidamada waxa weeye waxaa tihiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta ee soomaaliya gacmihii ku jirta laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishinka hadalka mas-uula idinkaa shaqadii madaxweynu kusoo wareegeysa qolada lagaa doorashada laga amar qaadanaya iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran waxaan u jeedaa doorashada guddiga doorashada wax allay wax ayaa shaqo geliya baan ka hadlay toddobada qof ee la doortay ma dadka shaqada loo dhiibay ee gobolada loo diray ee goobaha loo diray haddii ay iyagu intaa inlay qaldabaan waxaa noqon sa dhibaato weyn dadkua nin waliba halkii loo diray wixii loo dhaariyey sharcigu sheegayo ilaahayna ku ogaya waa inu qabta marka ninkaas hawshaa loo diray ay ka arkaan dadku daacad iyaga ku aaminaya dadku abaalka waa gudan qofka xaggiisa u sheega marka ciidamada wax laga rabaa hawshaa u wado guddiga doorashadu inaad ku dul dhalaasaan isla markaana ahaysaan hawlihiina caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha way sii bilaabmeen hawshoodii labadaasna way saaray ilaahay idinka waxaan ka rajeynayaa intaba inaynu si khayr la ugudan doono idin dardaari maayo malaakan waxaan dhaawac ahayn uu ku yiri imaan qaranka konton sano sida ragga waaweyn dhan usoo shaqaynin uu ku yiri kuwa rada xidigaha qaatay waa soo tababarteen inta badan waxay baahayeen in ka warhaysay hawsha ciidamada ama ciidamada dhalay ama way u dhowaayeen ama wixii soo qabeen oo iyagaa jeclaaba kolka dardaaran merihdina waa lada xusuusinaya labada hawlada culus ayaa inoo taagan waana ku kalsoonahay inaad fulinaysaan markaas waxaan dardaaran gaar iyaga usii jeedinayaa in ay aada iyo aada uga taxadiraan dadka shabalka wada shaqeynaya inaad dulqaad badan muujiyaan qolada boliisku iyagu waa dee laba ka dhexeeyo dhanna waa ka ciiro dareesaysataa dheenacana shicib ka u dhex jiraa waa shicib sii shicib awalo iyagu marka waaye argabadiin maanta iyana ha noqoto tu waxtarto oo aada aada iyo aada aad uga faa'idaysaan midnimada iyo nabadda qaranka ciidamada waxa loo samaystay waa nabadgelyo meel walba nin dembiilaa jooga nin wax dumiyaa jooga waxlaga argay xana maaha dagaalka iyo nabadda raaxada iyo dhibtu oo nolosha ka mid allah iskarab socdo midna ma dhammaado midaloo maanta iyo adaa beritaa soo noqdaa hadday wax dhacaanna waynu ahayna dad waaye araga oo garanaya sida loo handhargareeyo oo inabada yarare askarta ana aada iyo aada loogu sheega argay xana aanu imanin waayo wax kastaa dhici kara taana in loo maskaxani loo diyaar garoobo talaan laga lahaa odaan leahay ummadiinu aada bay u kalsoontay ciidamadu aada baa ciidamada loo qadariya dhibaatadiinaa la ogey dhaawaceedinaa la ogey hawsha hadh iyo habeen ku jirtaan baa la ogey maantana ti unbay ka mid tahay xoogaal baan u ahay iyaada shaqeeyaan dadkoodu kalsoonya maanta dardaari mayno laakiin waxaan isu xusiinay oo nu isu sharxnay hawshu intay la eg tahay iyo sida loo qabanayo tartamayaasha siyaasadda ee daneeya ama ha sharaxnaado ama ha taageero ama ha kuwa jaraa'idka ee analiska ee faallada raadiya qora waxaa laga rabaa laga bilaabo wiigaa doorashada bilaabayso dadka wax dhiirigeliya oo walaaleeya oo mideeya un in la wada mooyaane inaan wax falqalla xagaa dadka maskaxdu laga abuurin
أدي أدبان كمان غياسو عنو